مناسبة بلادن أو سوي لوسو أغاسمي أيا لغو سو دوويي كبريتان كحسبيغا وداني ماير كوحيغين كدقمة برعو سلطان جامع نوحو مناسبة دان أيا واحا كسو قيب غلاي قدوميها حسبيغا معارض كوداني مدان حرسي علي حاجعزن مسوليين كترسان حسبيغا سي مدح دقاميد واح قراد هاوين يسيدو كلاي مرتشرف تقيبه دكال دوان عقال واح قراد iyo siyaasiyiin madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay ku Britaanka xisbiga wadani maayir ku xigeenka degmada Burco Sultan Jaamac Nuuxo kan caa waxaan ku soo dhaweeyneena Sultan Jaamac Nuux oo markii hore wax xisbiga wadani ka soo baxay ayaa ma inaga maqnaa oo soo diga rugtay halkan ayaan ka yeerinay inuu reerku ka soo guuray xisbigii xukuumadda ee kulmiye ونسو غوري حسبك رجدا شعبك وطني سيداس ايانو كوسو سارني حلي بان هلكي ايانو كوسي جوغني هلكي ايو ريركي كو دغن يحي حسبك وطني لف نمبر تي سي بين وعين ما حدا نو سو نقطي كل يلاب قلبي فورن كم عفورن بان كو سو دوينينا اقويا انكي ريركي ابو احمد اندرغيرت كيسي ايات كميتاي sidaa loogu soo biirtay inaad hoggaanka reerkan u qabatid siyaasadda ku beddelaysid reerkaaga aad xisbigeena ku dhisaysid xirsi cali xaaj xasan iyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro sultaan waxaan filayaa xisbiga iyo isbeddelkaba inuu wax weyn ku soo kordhin doono insha allahu tacaala waxaa laynoogu baahan yahay isbeddelka inaynu ka shaqayno waxaa laynooga baahan yahay murashax cabdiraxmaan ciiro iyo xisbigaba inaynu soo saaro waxaa keenay inaan halkanu kala isoo taago inaan dadka ku towjiihiyo ama aan u jeedino maadaama doorasho la galay qof walibana codkiisii uu dhiibanayo in isbeddelkaa laga wada qayb qaato doorashada waxaan maqlayaa oo ku badan magaalada inaan maqlayo kaadhan la yiminayo xisbiga kulmiye wuxuu doonayaa inuu kaadh iibsado kaadharka caruurtiinu haysta ilaashada kaadharka dhallinyaradu haysta ilaashada kow markii hore waxaa la baabinayaa codkii gobolka Togdheer marka labaadna waxaa la baabinayaa codkii iyo aynu lahayn ee uu ahaa xisbiga wadani waxaan aad idin ku baraarujinayaa inaad aweer ahaataan inaad soo jeedaan inaad digtoonaataan waxyaabahaas oo dhan inaad ilaalisaan waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay xafladan qiimaha badan ee soo dhoweynta maayarka runtii maayar Sultan wuxuu ka soo baxay xisbiga wadani halkii uu ahaa iyo mabdiciisii iyo fekerkiisii iyo ujeedkiisii iyo hadafkiisii uu lahaa uu dib ugu soo laabtay duruuftii markii hore ka saartay ay suurtageliba weyday waxaan leenahay maayar waa ku soo dhaweynaa mar labaad runtii farxad bay aniga ii tahay reerkii reer Abukar Axmed ee ahaa jirida ugu waaweyn ama jiridaha ugu waaweyn ee gobolka Togdheer iyo hareeraheeda dega inay caawa xafladan weyn ee aad iyo aadka u weyn la ay halkan ku qabsadeen taasoo ay ku taageerayaan musharixiinta xisbiga wadani aad baan usoo dhaweynaya codka halkaa aad gelisay waxaa ku soo baxaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee lixaad xaggan baynu u imanaynaa waxaa badanka dadka iskaga khaldan inay laba cod leeyihiin labadaa cod mid waxaa ku soo baxaya madaxweynaha midka labaadna waxaa ku soo baxaya xisbigeena wadani ayaa dib 10 sano oo dambe uga mid noqon doona xisbiyada qaranka lambar 9 baynu leenahay waxaa tartamaya in ka badan 10 urur tiray kala leeyihiin inagu lambar 9-kaas aynu leenahayo calaamada balaaska ah ayaad haddii ilaahay ka dhigo ku dhigi doontaan labada cod waxa weeyaan midna waxaynu ku soo saareynaa musharaxa midna waxaynu ku soo saareynaa gudoomiyeheena xirsi gudoomiye xirsi sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in qof kastaaba uu dadaal dheeraada muujiyo oo uu ku dadaalo inuu isagu wacyigelin sameeyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta xisbiga wadani deegaanka Abubakar Axmed uu tiim adag oo rag aad iyo aad u qiimo badan ay hogaaminayaan
oo ugu horeeyo xogayaal waxbarashada Muuse Askar Guuleed codkeena inaynu ku doorano xisbiga wadani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Erro halkaa waxaa ku qoran 22 tuulo oo leh sanado ama laga codeeyo oo deegaankani ka yahay ama deegaanka koowaad ama deegaanka labaad waxaynu caawa halkan ka cadaynaynaa horena loo cadeeyay inaynu codkeena ugu hiilinayno qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dooranayna musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani si aan qarankani mar labaad ugu ruqaansado dhismaha dhaqaalaha siyaasadda iyo horumarka dalka waxaan ognahay inaan maalin qura hadal dhif leh oo umadda reer Soomaaliya wax u dhigaya u dhimaya aan lagu arag waxaan ognahay inaan dhig faraa la gelin waxaan hubnahay ognahay in reer Soomaaliya isugu mid yihiin oo midaynayo oo dantooda ka shaqaynayo waxaynu maanta nambarka 9aad ku cusboonaysiisanaynaa 10 sano ee dambe soo socda xisbiga wadani shahaadadiisa ama laysankiisu inuu sii jiro beesha beelweynta xafladdan qabsantay oo maayir ku xigoon ka tirsan yahay Axmed Faarax waa beesha astaanta diinka leh soomaalidu waxay ku mahmahdaa mucaaradku wuxuu leeyahay qolofta diinka markaa waa adkaysi marka insha allah inaa u adkaysataan ayaamaha inoo haray marka waxa la leeyahay suldaan jaamac nuux go'aan geesinimada baad qaadatay go'aankiina reerku waa kuwa kuu garab taagan annaguna waa kuu garab taaganahay inaanad ku niyad samayn xisbiga kulmiye ummaduna way arkaysa annaguna waanu arkaynay maayir ku-xigeenka degmada Burco suldaan jaamac nuux oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sababaha uu ugu biiray xisbiga mucaaradka wadani iyadoona xisbiga ay ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha xisbigaasi mudane Xirsi Cali Xaaj Xasan isla markaana hambaliyay soona dhaweeyay maayir ku-xigeenka ayaa sidoo kale maayirka degmada Burco iyo badiba golaha deegaanka degmada Burco oo sheegay inay dhisayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka wadani beesha halkaas tibi waan ku faanaa iyaga ku matala siyaasadda iyaga saanka u ahay iyaga runtii aan ku taaganahay cududoodii iyo soo saarka ay soo saareen aad iyo aad ugu mahadsantihiin Abubakar Axmed marka halkan wadani kaga dhawaaqay inaan ka soo baxayno dibida kumaran Abubakar Axmed baan kulmiye u geynaya anaa tagay 10 bilood baan joogay waxaanan arkay inaan halkaan reerka geyn karaynin ee aan halkoodii u daayo anigu saan ku soo laabto waxaan maqlayay gudoomiyaha gobolka Togdheer oo saaxiibkay ah oo runtii si fiican buu gobolka ugu soo dhaweeyay intii runtii uu ka hadlay inaan ka baxay ururka oo kulmiye waxaan leeyahay Jaamac Cabdullaahi Biin waxaa tahay gudoomiyaha gobolka waxaa tahay bada saabkii bada saabku xisbi maaha marka waxaan leeyahay gudoomiye adigu waa ku milmin xisbiyada waxaa tahay refriige nabadgelyada inoo ilaali insha Allah wakaalo shaqeynaynaa kulmiyada oo naayo dad wadaninahayba nabadgelyada gobolka waynu ka wada shaqeynaynaa iyo horumarkiisa kala shaqeynta ayaa ma yarba ku harsare ayaa ma insha Allah naga shaqeynta ilaahay ka dhigo runtii waa calaamadu waa labada waa victory weeyaan victory guna waxa waa labadaba inagu mid kaliya bixin mayno labadaba waynu bixinaynaa Soomaa ma mid kaliya bixinaynaa amsa labadaba ma lama arag madaxweyne bilaa xisbiya ma waxaan doonaynaa inaan soo saaro madaxweyne bilaa xisbiya labadaba waa israacinaynaa yaani message wii naga khaldamin labadaba waa soo saarnaa labadaba guushii wax yar baa inooga harday insha allah isbedel bay rajaynaynaa annagu haddana degmada Burco nahay wadooyinkii aan ugu xaraananayseen kontraatkii waanu bixinaa wadanka waxaa ku mari doontaa rood baritaan ogaan doontaa insha allah bitaare doorashadu dhicin in wadooyin badan aan ku mari doontaa insha allah ee nagama haddana dawladdu taa joojin oo sharaf kuwan ka ilaaliya annagu maxaa kontraatkii waa bixinay waana dhismaysaa insha allah oo la shaqeeya shirkadaha dhisaya wadada balaasa wadada isguwareega oo dhan wadada maxaa la yiraahdaa afgooye wadada saylada intuba kontraatkoodu waanu bixinaa insha allah waana dhismaya waxaan soo dhaweynayaa meyer suldaan meyer ku-xigeenka oo fasax ku maqnaa
ayaan fasax ku maqnaa ayaan soo dhaweynaya xisbigan uu ka soo baxay waanu u maqnaa waanan ku soo dhaweynaa mar labaad aad iyo aad iyo aadna ugu mahadsan yahay intii moodaysa inuu naga maqnaana waxaan u sheegayaa inuu noo maqnaa waxaan caawa waxa soo dabar go'ay labada wiga oo dambeeyana si wanaagsan u dhammaan doona siyaasaddii kulmiye ee muuse bixi hoggaaminayey ee ku dhisnayd siyaasad yacni ku dhisnayd brobagando ama muuqaal beeneed waa waxaa keenay in meeyer suldaan iyo meeyerka murco lagu khasbo lagu toojargareeyo iyagoo xisbiga wadani ka soo baxay isla markaana haysta codkii aqlabiyadda ee xildhibaanada in lagu toojargareeyo in la yidhaahdo kulmiye gala suudaan iyo meeyerkuna way caddeeyeen mowqifkoodii xisbiga wadanina wuu soo dhaweynayaa waanay u maqnaayeen kamay maqnayn waxaana muuqda saadaasha golihii deegaanka caawa ma mid baa idinka maqan mise laba ayaa wadan isugu wada yimi mid baan filayaynu ka maqan yahay ayaa isugu yimi wadani marka golihii deegaanku annagu manaan khasbin taladiina maanaan qaban weli annagaan taladii qaban bay caddeeyeen inay isugu yimaadeen oo u soo guureen wadani qalbiyada dadka lama khasbi karo annagu qori kumaanaan qaban maanaan toojargarayn maanaan toojargarayn qorina kumaanaan qaban manaanaan laaluushin doonista dadka doonista bulshada ayaa sidana oo aan lays hortaagi karayn ayaan leh cabdulaahi c b a t v magaalada burco kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet